iyadoo maalintii labaad ay carwo sanadeedka ka furanta hotel Mansuure magaalada Hargeysa ay socoto ayaa shirkadda ama banka Dafshiil waxa uu ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ugu talagalay inuu kaga qayb qaato carwada sanadkani waxaan halkaasii ka hadlay oo ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayaan carwo sanadeedkan cusub agaasimaha waaxda ganacsiga ee banka Dafshiil Guuleed Faarax Ibraahin waxaan hadaladiisa ka mid ahaa hadaan ku bilaabo aan waxaan ka qayb galnay Dafshiil Group ahaan marka koowaad hadana waxaan metelinaa Dafshiil Bank carwadan anagoo kaga faa'iideysanayna toddoba maalmood ay socoto waxaan ku soo bandhignay guriyo aad qiimahoodu jaban yihiin oo ay bulshadu runtii naga cosatay guriyahaas oo aan ka dhisanay magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhamaan magaalooyinka Hargeysa guriyahaas waxaan ku iibinaynaa qiimo macquul ah waxaan markaa ugu bishaarinaynaa dhammaan macaamiisha inay guriyaha ka faa'iideysato waxa barbar socda adeega Mastercard-ka iyo online banking ay macaamiishu ka dheehan karto statement-kooga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigooda labada adeegna way garab socdaan walaal aad baan maasanta walaal mar kale inta Hargeysa ama carwada ka soo qayb gashay waxay u tahay uun muunad laakiin dhammaan macaamiisha meel kasta Soomaalidu degto ayay ka heli karaan adeegyada Dafshiil Bank anigoo aan kaliya culayska saarin adeegyada ay Dafshiil Bank bixiso balse laakiin waxaan kaga qayb galnaa mar kasta iyo carwooyinka noocan oo kale Dafshiil Group ahaan waxaan u bandhignaa adeegyada bankiga adeegyada Dafshiil xawaalada lagu soo diro laga helo online banking-ka mobile-ka iyo dahabka waxaan kaga qayb galnaa adeega la yiraahdo Mastercard-ka marka aad iyo aad ayaan ugu rajaynaynaa macaamiishu ka faa'iideysan doonto inta carwadaas socoto Ahmed Khalid Honkeybal TV Hargeysa